السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدي عاد كنالك مبارك زاد عاد كوعصبتها بلي سبسكرايب صار فيديو لايك جري سيشر جري وحي كومنتي اما طلعت هاي سنة هلكا كومنتي يقول ضعف ان شاء الله. وهذا سنتين لما انتينا. وعشر كاد ولا سوقي سين English for beginners lesson 3 قيبتي سي سدحاد. اوكي. عم بيلعب انا مركب. This is my head. This is my head. كني وا مدحيغا. يعني نين كان وحوتي المامايا سادو جيدان با مدحيسا. يعني قعنتيسا ودريمي كرتا ان وحوتي المامايا وحوكوتي المامايا مدحيسا. مركا وحويري This is my head. This كني is وحواي my head. مدحيغا. Head وا مدحي. اوكي. مركا this وا تقانا عشر كي كهري يو كان كسي هري با ايام كسو شيغ this waxaa loo adeegsadaa marka la ku celinaya this waxaa loo adeegsadaa wax ku dhaw kan okay marka wuxuu yiri kan this is my head kani waa madaxiga madaxiisa wad jidaa su'aalad tahay safi aan baad u fahmaysa this is my head kani waa madaxiga madaxiga yaani ninkan wuxuu tilmaamaya madaxiisa ayuu gacantiisa ku aadiyay marka wuxuu yiri this is my head kani waa madaxiga waxaan tahay in la fahmay good okay this is my hat this is my hat tani waa koofiyadeeda tani waa koofiyadeeda marka this marna waxaa loo adeegsadaa in yani dumar marna waxaa loo adeegsadaa in nin مر وحال يعني مر وحال يرادا كني مر وحال يرادا ان تني يعني لو دبل ولو ادكسدا ذيس تني اما كني لو دبا ولو ادكسدا وحالتها ان سفي عن ادو فهمت جود ذيس از ماي هات تني وا كوفيا ديدا مركا نينكي وا كانا ان سبيركيسا ان سادو جدامبا وحو تلمامايا مركا نينكان كوفيا ديسا ايو تلمامايا gacanti sawatas marka wuxuu yiri this is my hat tani waa koofiyadeeda okay koofiyadeena waatana gacantina waatara in gacanta uu ku tilmaamayo koofiyadiisa waata marka wuxuu yiri this is my hat this is my hat tani waa koofiyadeeda okay waxa la tahay in si fiican loo fahmi qaybtan okay إن خيبتك لأ. My hat is in my hand. My hat is in my hand. كوفيات ديدا وحيكو جرتا قعانت ديدا. My hat كوفيات ديدا is in my hand. وحيكو جرتا قعانت ديدا. Hand وا قعان. مركانيك وادو جدا صبرك وادو جدا قعانت ديسي واتنا إن مركا sadu jidan bagaanta wuxuu ku hayaa marka koofiyad ayuu ku hayaa marka sabirka ayaa ku tilmaamaya sabirkan waxaan ugu talagalay wax kale ma ahan inaad ku fahanto ayaan ugu talagalay yani si fudud inaad u fahanto okay my hat koofiyadeeda koofiyad watana my hat koofiyadeeda is in my hand waxay ku jirtaa gacantayda ay ku jirtaa ama waxaad kala dhigi kartaa my hat is in my hand koofiyadeeda gacanta ayaan ku hayaa gacantayda ayaan ku hayaa macna koofiyadeeda gacantayda ayaan ku hayaa waad dhigi kartaa sidoo kale ama my hat is in my hand koofiyadeeda waxay ku jirtaa gacantayda yaani koofiyadeeda gacanta ayaan ku sitaa gacanta ayaan ku wadaa gacanta ayaan ku hayaa intaba waad oran kartaa okay it is in my hand it is in my hand gacantayda ayay ku jirtaa it is in my hand gacantayda ayay ku jirtaa اما gacantay ayaan ku hayaa marka in it waxa loo adeegsadaa waxyaalaha aan nooleyn sida shiyaasha things marka koofiyadu yani koofiyadu ma noola waxa ka mid tahay marka things shiyaalka caadiga waa shay marka shay waxa loo adeegsadaa it marka hadda it waxay tilmaamaysaa in koofiyada it is in my hand gacantayda ayay ku jirtaa gacantayda ayay ku jirtaa ama gacanta ayaan ku sitaa it marka hadda waxay u taagan tahay koofiyada the hat
كوفيدا يوتاغنتاي وحالتها إن سفي عن لو فهمي قبتاس. Okay, good. And my hat كوفيدا دا is on my head وحي كجرتا مدحيقة أما وحاد أوران كرتا my hat كوفيدا دا is on my head وحي سارانتهاي مدحيقة أي سارانتهاي. Okay, my hat كوفيدا دا وجدا نينكا واكنا سبير كيسا نينكا واكنا كوفيدا دينا واتا مدحاي وجرتا مركا وحويري my hat كوفيدا دا is on my head وحي سارانتهاي مدحيقة أما وحي وجرتا مدحيقة يعني كوفيدا دا مدحيقة أي كجرتا My hat kofiyadeeda is on my head waxay ku jirtaa madaxiga ama ba waxay saaran tahay madaxiga wax la taa la fahmay okay it is on my head madaxiga ayay saaran tahay ama madaxiga ayay ku jirtaa marka it sans en yani sidaan hore u soo sheegay ba it waxay u taagan tahay hadeer kofiyada it had waxay u taagan tahay kofiyada waxaan loo adeegsadaa waxaan soo sheegay waxyaalaha nooleyn sida things shayasha okay yani shayasha oo kale waxa taa in laga dhirigsan yahay qaybta si fiican loo fahmay my hat kofiyadeeda is on my head waxay saaran tahay waxay ku jirtaa madaxiga it is kofiyadeeda waxay ku jirtaa it is on my head madaxiga ay ku jirtaa madaxiga ay ku jirtaa ama madaxiga ay saaran tahay marka sidaad raadeed it waxay u taagan tahay hadda kofiyada ay u taagan tahay it is on my head madaxiga ay saaran tahay ama madaxiga ay ku jirtaa waa kofiyada وحالتها ينسي في عن لو فهمي عشر كيمانتا اوكي هل كان نكسو قبقبين ايا هاي لابن انا سبسكرايب غريسو كانالكا اد فالا اما كومنتي اما واح فكرة دا هدي اد هاي ساعد كبي حسو اسيشر غريسو فيديوكا وينو عشر كحيقا ايو قولوا عن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته